waa ninka gudoomiyaha ka agaashaama ee haysta, kaasa adigu dadka u khudbadeeyey meydkana aasta yidhi wax murugo iyo wax la maqli karaana ma jirto, isagaa yidhi raggiina waan idinka doonayma jirto. Haddii kale dadkana aasta buu yidhi, weliba waxa la idinka doonaya dadkana aasaysaan cashuurtii dhulka ku aasaysaan. Halkaasaan anagu hooyana ku weynay, inantii walaashayanaan ku weynay, ilaahay in baan hadda wax uga gala dadkaa laayay, dadkaa masaakiinta ah, rabadan kawdeedii maalintii ma caawa la soomayay, ilaahay unbaa dadkaa wax uga gala, de isagunbaa ka doonan doono insha allah. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa ashraf alanbiyaa walmursaliin dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal waraysigan gaarka ah ee aanu la yeelan doono insha allah ifraax maxamuud jaamac weyne oo ka mid a dadkii eheladooda lagu xasuuqay deegaanka jaamac dubad ee gaashaamo. Ifraax, halkaa waxaa lagu dilay hooyadeed iyo walaasheed, hooyadeed Hibe Haaruun Bariisle iyo walaasheed caashaqadan maxamuud jaamac weyne. Ifraax, waxaanu ku leenahay samir iyo iimaan baanu ku leenahay, ilaahay u naxariisto yani eheladii halkaa ku dhimatay iyo dhammaan intii halkaa ku naf weyday sida foosha xun loogu dilay. Taas waa taas. Ugu horreyn waxaan ku weydiinaynaa xasuuqan oo dhacay maalintii ka horreysay ee Ramadaan, maalin axada ayuu dhacay sida naloo sheegay, bal nooga waran goobtaas ayaa tagtay, wixii aad halkaa kusoo aragtay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaa waxaanu ka tagnay birco 4 galabnimo, warka naloo soo sheegay hooyadayna lasoo xaqiijiyay inay dhimatay, mara dhaawac tahay, labadaaba la isbarbardhigayay. Waxaanu sii soconaba waxaanu tagnay 3 habeennimo magaalada la yidhaah Tuulo Habreed, taasaanu gawaadhidii dhiganay oo layidhi geli maysaan meesha iyo gawaadhidaha marinina, waanu ka lugaynay 7 iyo barhkii baanu tagnay magaalada lagu yidhaah Jacdube. Markii aanu tagnay ciidamadii nayu booliiska ee dadka laayay oo isweer magaaladii ka ayaanu tagnay, waa anigii dhowr dumar oo kale raaco waxaanay raaca ahay tusaan meydkee, dabadeedna waanu tagnay waxay yidhaah meydaan idi tusaynaa ma jirto halkaa ka noqda. Abaar baanu ku warwareegnay, aakhir waxay yidhaahdeen idinkaa mootan haddaydaa naga tegin. Markaasaan anigu dib uga noqonay anigii dumarkii oon isna raggii idinka soo dabagelinay, iyagana halkaa lagu leynay haddaba halkii aad kaga timaadeen ugu wargeeyay inaan magaaladii la geli karaynin. Halkaa markaan maalintii oo dhan warwareegaynay, marba dumar soocaanu ahayn, rag ma jira, isagu umana soo dhowaanayaan, nimanka baana dee magaalada isweerka haya. Markaa aanu u tagnay raggii aanu iska noqono, aanu dhir iska farfadhiisanay, 4 galabnimo saacaddu ahayd, ayay nimanka Itoobiyaankii dadkii war u direen, deedna waxay yidhaan kaalee dadkii aasta. Markaasaanu isa soo wada raacnay. Markii aanu nimi, khudbad bay jeediyeen, raggii bay isugu wada yeedheen, dadkii waa kaasay yidhaahdeen. Waxaanu dilay 33 qof, 2 qof waa dhaawac, 30 magaalada hareeraheeda xabaalaha kasoo gurta. Markaasay dadkii magaalada ku figaaseen, wax ooyaya iyo wax ka naxaya wax sanqadhaya midna ma arki karno. Kabacdi raggii dumarkayg bay u yimaadeen, qof walowba waxaa la yidhi wejigaaga ka adkow. Markaasaa meydadkii loo tegay, midba meel baa laga soo guray, 2-2, 3-3, sidii laysugu dhinaca geliyey waa lasoo dhigay. Aniga hooyada iyo walaashay meel bay ku wada xabaaleen, iyo gabadhaa Ciruube ee deeqa 3 meel gaaraa laga soo saaray, dadka kalena 2-2 iyo midba waa loo soo saaray. Kabacdi habeenkii oo dhan halkii baanu joognay, iyagiina way joogeen, dadkii gaadhkaayeen way dhex wareegayeen, wax shiciba qaar shicib iska soo dhigay, iyo qaar maryihii askarta gashnaaba. Markaa adugu aakhir dadkii waa la aasay, tuulooyin badan baa laga yimi, hawdoo dhan baa laga soo gurmaday, waa laysugu yimi 3 habeenimaa xabaashii dadkii lagu rido la dhameeyey. Intaa aan xabaasha lagu ridin bay odayo u yeedheen, waxay yidhaahdeen dadkii falkan dhigay ee markii hore anaga rasaasta nagu riday ayaanu doonaynaa, waagu markuu baryo idinkoo naga dhaqaaqin dadkaa noo soo xareeya. Raggiina wuu jawaabeyna, waxay yidhaheen dadkii rasaasta ridaa sheegisay de waa kuwa xabaalaha lagu guray. Kabacdi aqbali mayna, yidhaahdeen waagu haysugu keen baryo, waagi ba intaanu baryin baa qof waliba meel ka carar, magaaladii cidla ayay iyaga waagi ugu baryay, annaguna ilaa Axmed Gaab baanu socona oo bartaasaanu joognay. Halkaasaanu kabacdi markii dambe kasoo raacnay gawaadhidii dee anaa walba wadanay,
sidaasaanu kaga nimi wax dadkuna dee dad reer Soomaaliland ayay ahaayeen, dalka Itoobiya joogaane dad Soomaaliland ay ahaayeen. Soomaaliland waxa la wax jawaabay intaa ka bixisay maanaan maqal. Shalay madaxweynu intii yareedeed ee tacsidii uu yidhi mooyaane wax kaloo la isugu yimid oon maqlay, haba yaraatay ma jirto. Dee dadkaygiina anigu halkaasaanu ku weyne farxadeen ku noqono qaabkii loo dilay hooyada iyo walaasha nagu waran. Maxaa lagu shaqay inanta yar baa iga warantay aniga oo tiridii markii hore xabada lagu dhuftay. Markii lagu dhuftayna waxay timi sandaqada horteeda, dabadeedna halkaasay ku dhacday. Markii halkaa ku dhacdayna waa hooyaday, waxaa soo carartay inantii hooyadeed bay ku dul habsatay. Halkii bay uhin ka bilowday walaashay, waxaa u yimid nimankii. Dee nimankan ordayaa way joogeen ile mar walba meeshee, waxay dhanaa aamo bay yidhaahdeen baa la yidhi. Markii ay aamis weydeena ilmaha yar ee ay sinta ku sidatay intay dhinac ugala baydheen ay iyada madaxa kaga dhufteen, iyaduna halkaasi ku dhacday. Halkaasaan anagu hooyana ku weynay, inantii walaashayanaan ku weynay. ilaahay in baan hadda wax uga gala dadkaa laayay, dadkaa masaakiinta ah, rabadanka odeydii maalintii ma caawa la soomayay. Ilaahay un baa dadkaa wax uga gala, dee isagun baa ka doonan doono insha allah. Ilmaha yar rasaas baa ku dhacday, lugta iyo halkaa labxada ayay kaga taalaa. Rasaastii hooyadii lagu dhuftay ayuun baa ku dhacday. Isagiina waanu wadnaa, dee waa iskaga nimi. Gurihii waa baadheen, magaaladii waa baadheen, waxalaale waxay kaga tageen ma jirto. Magaaladii oo khaakhanaysa ayuunbay dee dhex fadhiyaan oo looga yimi. Cid alle cid ku noqoteena ma jirto. Wixii soo gurmadeena meydkana siyaano aasana mooye wax kala yidhaahdeen ma jirto. Waa dad reer miyo dee aan awood haynin, iyo dowladna dee aan haysan. Dowladda Soomaaliland aanay waxba u tarin. Dowladda Itoobiyana dee ay ka tirsayna waa kuwa laayay ee xasuuqay weeye, ay ku hoos noolaayeen. Markii aada u timaadeen inaad aastaan, waxaa laydinka codsanayey wejigiina ilaashada layidhi. Marka wejigiina ilaashada maxay ka wadeen? Qof ooyo, qof murugoonaya, midna yaan la arkin baa layidhi. Haddii kale idinkaa layd raacinaya. Looma ogola qofku inuu ilmeeyo iyo inuu murugoodo, inuu ooyo, waxba looma ogola. Midna looma ogolayn. Kii ooyo waa lagu dilayaa baa layidhi. Deedna qofnaba ma ooyeno. 22 qof markii halkaa la sarbay ee sidaa qof waliba hareerihiisa weega isagay ku qabowday. Qof waliba dabadeedna dantiisuunbuu qabsadoo dee xabaashiisuunbuu wax ka qota. Meel ka ooyey dee iyo meel u ooyey midna ma haysan. Marka dadka meel bay u qodeen si isu geegeynayeen, qofba meel bay u qodeen. Iyagu qaarna waa labalaba, qaar saddex, qaar mid qofba meel bay meesha ku dileen unbay intay yara fijaaseen ay ku xabaaleen. Dawaaka dadka halkaa lagu dilay tirey intee leeg baad u goob joogaada laasi? 22 qof baan weyn tiray, waan dul taagnaa. 7 dumara iyo 14 nin, laakiin iyagu tiradii ay sheegeen 10 qof baa maqan. Waan weli lahayn geeri iyo naltoona siday u yidhaahdeen. Waxaanu dilay anagu 30 qof. Waxaa 30 baan dilay, ugu qudbadeen ragga, laba waa dhaawac waanu qaadnay, 20 kalena magaalada hareeraheeda ka gurta. Maxay dadka ku dileen? Xalaale waxay dadkaasi ku dhinteen, la garan maayo. Halkaa unbay kasoo galeen, dabadeedna raggaasoo hubaysan unbaa qoryaha kusoo afuufay. Kii carayna dhabarkay ka toogteen, kii kale fadhiyeyna dee waa ku dhufteenu. Cid la badbaadin iyo cid la kala soocayay midna ma jirin. Rag iyo dumar iyo caruur, qofkii ku dhacday waa nasiibkii. Dadkani waxbay marqula iska joogay, magaalada iska joogeen goor aba saacadee baa lasoo galay. Dadkani laba iyo tobankii baa lasoo dad qubaysan bay ahaayeen, lalayni maxay ahaayeen? Maya qof keliya hub lagu qabtay ma jirto. Dad masaakiin oo dee dadna dadkii magaalada yaalay, dadna dadkan usoo shiray, dee xoolo layda ayay ahaayeen. Wax alla wax loogu abtirinayana lama garanaayo. Sidaasuunbaa loogu furay rasaasta.
oo de ciidamadu isugu yeedheen oo ku laayeen wax kale oo deedna dee jawaab uu ka soo baxayna ma jirto xagga Itoobiya tiiq tiiq sidee ah dadkii keena weliba idinku rag kale keena mooyaane wax alaale wax kale sheegeen ma jirtoiyagiibaa rag kale doonaya dadkii hore wadaa dhintay ragay doonayan waxayna waa ragay halkaa ayda nagu soo rasaasay iyay ba yidhaahdeen bilowgii ahaana rasaasay iyay ba yidhaahdeen kuwaana magaaladu shaqo kumay lahayn gaadhi qaadlaa bay qabsadeen gaadhi horena uu isku dhaceen labadii gaadhi bay jiidanayeen deedna dadku waxay yidhaahdeen kuwa qaadlayaashina siiya gaadhiga qaadka way diideen markaasay meesha u galeen meeshuna magaalada afkeeda nasiiya markaas nimankii qaadayaasha u galay ciidamadii jiidanay ciidamadii jiidanay u tagen waxay dhan gaadhiga nasiiya ciidamadaasi ciidamada militariga dowladda dhexe iyo finaaska iyo bay ahaayeen iyo booliska ha iyo nayu booliska marka qaadulayaasha u galay meeha qaadulayaasha inta u tageen bay dhan nasiiya gaadhigii iyo waxa saaran dabadeedna waxbay disiin mayna yidhaahdeen way iskaga yimaadeen midmidhkaada yara tuuriyada ah markay ku dhufteenna iyaguna kuwa dadkii xasuuqay xabaduse magaalada iyo dagaalka midna magaaladu ma ogeen shaqana kumay lahayn waa ayda shishadeeda maya bartanka booda dheer iyo jacdubad u dhexeeya waa argoosi unba jaamacdubad markay yimaadeen unba iyadii ku bilaabeen yidhaheen dadkani magaaladan bay kasoo baxeen magaaladana qof alla qof kaga jiray ma jiro reer jacdubad bay ahaayeen saasaa lagu leeyaanunbay ahayd iyaga waxma laga laayay kuwa iyaga waxalla waxay noo sheegteen ma jiro yidhahdeen waxbaana laga dilay dadka halkaa ciidamahaa aamusa ma hadli kartaan ma murugoon kartaan ma ooyi kartaan ma soomaali ba ahayn mise etoobiyan bay ahayn etoobiyanka xabashada waxay ahayn soomaali soomaalida nayu booliska u badan yihiin soomaalida nayu booliska loo yaqaan bay ahaayeen markaan soomaalidaasi ahaayeen markii hore dee subaxnimadii aanu tagnayba kuwii noo dhaaranayay daab soomaaligaasay nagula hadleen war miydan soomaali ahaynoo soomaali haddaanu idda anagu dowlad baanu idina shicib baa tii dowladdii etoobiyana inaad toos u raacdaan waa diideen markaa annaga ama etoobiyaydu noqon ama soomaalilan baydu noqon ayay nagu lahaayeen dadkaas ciidamada meeshaas magaalada hareereeyey ee dadka xasuuqay luyi booliska lagu sheegayo maxay wateen hub noocoya wateen tira intee leeg baad ku qiyaasi kartaa markaad meesha ugu timi intii aad aragtay adigu mardambaa timi intii anagoaanu aragna waxaanu aragnaa far gaadhiyo yaryar iyo rag ilaa lixdameeye ayay ahaayeen maxay ahaayeen ilaa lixdameeyay ahaayeen intaanaanu nimi intaanu nimidna waa nayu booliska nimanka kale nooma iman ee finaaskuna meel buu fadhiyey dowladda de militarigeeda dhexena meel buu fadhiyey dowladda dhexe marka waxay tii ciidamadii federaalka joogay iyo kuwan xisaabaadka kuwan muxuu ahay cashuuraha qaada cashuuraha soma kaasina ciidamada iyo ciidamadii liyo booliska saddex ciidama meesha markaas saddexda ciidan baa joogay laakiin markii dambe waxaa yimi gudoomiyahan gobolka gaashaamo oo soomaaliya soomaaliya ayaa yimi isaga dadka la hadlo yidhi dadka aasta isagaa noo yimi oo yidhi markaa inankan yaree dhaawacmay naanaa qaaday buu yidhi oo geeyey u geeyey dhakhtaradayada iyagaa markaasoo dhaawiciyey buu nagu yidhi inanka yaraa ka warrama markuu noo soo galay aan habreerka ahay walaashay dhashay wuxuu yidhi annagaa qaadnay ciidanka iyagaa qaaday waa ninka gudoomiyaha ka agaashaamo ee haysta kaasa adigu dadka u khudbadeeyey meydkana aasta yidhi wax murugay iyo wax la maqli karaana ma jirto isagaa yidhi raggiina waan idinka doonama jirto hadii kale dadkana aasta buu yidhi weliba waxaa la idinka doonaya dadkana aasaysaan cashuurtii dhulka ku aasaysaan gudoomiyaha gaashaamo ma garanayo magaciisa dee maalintaasaan arka waa gudoomiyaha gaashaamo saasaana lagu yidhi dee way wada daba socdeen askartii iyo qoryihiisito deedna waxay dhaa waa gudoomiyihi baa idila hadlaya gudoomiyihii goolka gaashaamo ayaa idila hadlaya bay deed yidhaahdeen dee naaf soomaali ku hadlayo dee nin soomaaliya buu ahaa sidaa iyo sidaa haa sameeya wa isaga iyo dee raggii kale la socday ka amxaarigaana waa laga turjumayey isaga waa laga turjumayey isagakasoo dee wuxuu ahaa dadku way dhinteen waxay ku dhinteenna lama garanayo idinkaana dhigay waxay ku dhinteen idinkaa sabab u ah markaa dadka aasa kabacdi markaa astaan aan isu nimaadno saasay yidhaahdeen
waxa kamid ah een arurti goobta joogtay markii waxa suuq u dhacay een kaltoon yaasiin maxamuud oo ay daadeedu tahay 6 jir een horteeda lagu dilay ayaydeed iyo habreerteed waxaan weydiinayaa bal kaltoon yar bal inay een inoo waranto waxay ka xasuusto adeer salaam aleekum markii een dadka la leenay halka bal noo waran maxaa xasuustaa مكان مرحبا أنا إني جلابان كقارة عنسي. مركو هرا يا يا لدلي. إيه أيو. أيو سيلو دلي. أيو إن مركي بحبت هالك سكرفتة. على وش كسكرفتة؟ ها. أي. كسكرفتة هالك سك الصباح ده. سحاق دين على كسك الصباح. ها. كدي من أيه يمي ماشي. ماشي يمي. ما أيه اللي سعتي هذا؟ يا. ما أيه اللي سعتي؟ مي. يا اللي سعتي مركي دم. أنا عريش من كتير. هاد كتير. عريش. عريش هاد كتير. ها. ايه ما كده عدو دارت ها كده بات صباح دين ها هديك ايه انا قو كلي هيا قو كلي الصباح ومارك منكو الصباح وانو كعر واتكعرت ها يتكعرت ايه نمنكي ها ميكو يريد دين ها بركا اسكرتي وكوتي العام صديقان ها هيا ومارك ياركين ويقول أنا نفتح الدين الصبح أنا كان صبح أبي مديري أنا تروين ياسين حب القلوك ودفت أصي ودفت بعد كورن تا حبريرتا حبريرتا عاشا سلو دلي يضع إن أنت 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 ويجوز مركي ويجي حبتي هلك كرفت من كسرك الصبح ده كور ما لقولك تيجي ده iyada xaluuftay markay in oo yiri ee hadda amstay ee ku yiraa amam ee afkii qabteen ayay markiba raseen oo yiri markay ku dhuftay gumsii marka waxay leeyihiin amsa way qeylnaysay way ooysi ha waxay ku ooysi hooyadeed markay dhimatay ha markaas ay raam ams ha yaa ku yiraa ams iyaga nimankii hubaysnaa ha markay ams weeydii maxay ku sameeyay habta ku dhufte halkay ka dhufteen halkaas ka dhufteen haye soo halkaas ma ku soo baxday marka iyadu may taagnayd meel meel bay xambaarsanayd maxay in waxay xambaarsanay halkaas ku seetay sinta sinta iyo ku seetay way taagni way taagni ha ilmeedi bisad ina keedi ha halkaas ku seetay ha marka rasaasti ina keera kuma dhayn way ku dhacday ina keedi ku dhacday tii ku dhacday ku dhacday ina keen ku dhacday ha way ku dhacday halkaas ay kaga taliyay ina keen waa dhaamay waan gartay ina keen ku dhacday markaas ma aha hooyadii ina ku dhacday ha markaas ay dhacday idiina meesha ku dhimatay ha adigu markaan ba taagnay ma taagnay laa markaa dhintay maxaa samaysay waan ka car hagaad u arad waan arro islaam muntig waxa kamid ah ilmaha yar ee aan garanayn mikrofoonka inaan ku hadlayo dadkii dhaawac ka soo gaaray deegaanka jaamacad dubad rasaasti hooyadii lagu dilay aashaqadan waa taas waana taa calooshiis ka muuqata bari wey walmiira biladambiya lama kala saarin caruur lama kala saarin dad waaweyn lama kala saarin dumar saasaa loo xasuuqayay dadka ilmaha yar iska qasaya ilmaha yar iska ciyaaraya hooyadii way sidday baa la yidhi markay hooyadii way sidday way la dhacday ilaahay sabuu badbaadiyey si uu noqdo saynu xasuusano jaamacad dubad xasuuqi ka dhacay een oo sheekada loo dhan yahay
وشكو كوساليسان يعني نعيب كوساليسان كوساليسان حقد كوساليسان وجرائم يعني مو هاي مكتملة الأركان تيرك يدو لما يسترمين وحانا فلوني او هرسيدي عيدا مدع ليو بوليستو لو يقانو ايهوسي مادا لولك الله هايستو مامل قبلتك صومالي دا وحانا قرب سيني عيدا مدع فدلالك مركا لما اوران كرو انقارة ايا فلوني سي وحبيان لك الاتعالي سن وحبيان لك الاسوكيسي سن عيدا مدى كوا فلني ها هادان صومالي صومالي داس ليو بوليس كالو يقانانا عيدنا وما أبيشو كي قبيل كالليهين يو كي صومالي كالليهين وايسوميد مجرم كو دلاغو ومجرم عيدنا أنحي مايا ماها مجزردا أما حسوقا كدعي تعمل دوبة ديا قاشا مو ماها كي يقول ريي اي داد صوماليا وان وحبا قلبسا اللقو سميو ديا قام بدن اولوك الله هايستو اي توبي هايستو اي صوماليا ديا قام بدن وكاترسا اي وحا كدعي جرائم لمدا يوكوا كدرا وحا حالكا كدعي تعمل دوبة تاريخ دو حي هايد بشي لحاد شنتي دي تاريخ ده لديوان قليو تاريخ ده حسوق عصر الأعي وحي هيد بشي لحاد شنتي دي لبضكون إيه اللي حيطة بانك وما لنتي وقودن بيسي شعبان كون آفر بقول تضبية صدن هجرية وانو اللو ذا قينا هل ذا iyo dadka iyaga ku nafwaayay dadkoodu ku dhinteen waanu la wadaagayna murugada dadkii dadkoodii aadka ugu dhawaa halka lagu dilay ilaa ay hadda maamuladeen xisbiyadeen madax dhaqameedaneed madax dhaqameedada culimadeen cid jawaab cad bixisay oo ملك استيقتي أرنكا ملح موقف صواب بحي شرر شرائد با مدحان لكو حانو وچين شري مركا دحذين نطاي لعن بارين ايو عددك عيبوه دا لرادين ايو هل كان يعني ما نكستا شر شرائد او بينا ايو نمغلي شرين لكن كان مركا ددك يني لله ايو ايدك هاد ليسا مجرد وحالا شاقا ددك لله ايو هنا يهين ضدكي مركا اي دورة شدو داعيسو عددك لقرها تنشري اي لو سو لسو حرين شري لقو سو حرين شري لنا عسو مالن سي اي عددو بحيان مانتنا وحال اللي هي نقام مدها دولة دودها هوسي مادان هو هوغان سنادان هاي سمقلان هكذا بيان دولة دودة مركا لو باهن يهينا عدبا لو باهن يهي حياة بدن بلوغة بهن يهي هيل بلوغة بهن يهي والله ترصدا مركا لكن اي توبية يدو واحد ديشو توبية او لغا حشونا يو لغا بقي يو لو دلوبي لغا ما هدلو جرائم كان اما جرائم كان مجزردا حسوقا ان لغا هدو ماها وان لقرا تاريخ دا وان تاريخ دا لدكتا وان موقف قوان لغا صوصارا عد سيدة چلعسان الله هذليا وما عنتن تودتك وما عنتن تودرينك شعبك جودهان يكوي ضدك هذا كواي وما عنتن تو مرك قارك آمسك أي أوفي عن ضد بدن أو هذلي يا ضد بدن أو صوص عري ورصحاف ذات أي سيد الحسن أو ليدته وهذلي مال حنبا او انسان کا سومالی گهی گاری مانتا داد کیسی ان لگو حسوقو حلکا و او یلاه دو و حوی حدود ایه که بحسن تهی و آنو موقف کیالن و آنو ککرولان لیکن مرکا و سومالی کلم ما گیو انو و نقضو شبال
لباح لكن مركو ايتوبيا شركه نقطه اي نقدان بصد بكيله سكارو مركا كلنا واللباح مقالده حقادي صاحبك عبد القادر عثمان دبد يوه شافعي عبدي فرور وحيد لسع سين يا نيجو عبد مالك شيخ مسعود دون تاريخ ده مانتا رمضان وشن كون افر بقول طبيه صد هجريه بش اللي حادنا وطبعا لبدا كون يلي طبعا ومقالدة برع حرمت قبل كتغرير السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سمري ايمان ايا ندلنا هاي مر لبعض ادي هلدا يقيس كي بحدي هويدا ولاشا انك يرى دعوة من الله عافية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته